Taliska gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay xaaladda amni ee magaalada Baladweyne iyo howlgaladii ugu dambeeyay oo ay sameeyeen. Warkan Baladweyne waxaa ka soo diray wariyaha alaabalkaasi nooga soo warama Khaliid Ilkacse. Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Colonel Cali Cabdi Mahadal Cali Dhuux oo shirka saxaafadda maanta ku qabtay saldhigga booliska magaalada Baladweyne ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Baladweyne iyo howlgaladii ugu dambeeyay ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen magaalada Baladweyne, kuwaas oo uu sheegay in lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada xarumeedda gobolka Hiiraan ee Baladweyne. Waxaana uu sheegay taliye Cali Dhuux in muddo hal toddobaad gudahooda magaalada Baladweyne ay ka dhaceen falal qalqal gelinaya ammaanka magaalada Baladweyne, isla markaana lagu soo tuuray ilaa 7 bom gacmeed qaar ka mid ah baraha kontarool ee ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin magaalada Baladweyne, gaar ahaan ciidamada booliska. Waxaana uu sheegay in falalkaasi loo soo qoobtay shaqsiya looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen tuurista bambooyinkaasi, baaritaanana ay ku socdaan. Sidoo kalena la soo qabtay dhowr qof oo xaafadaha magaalada ka geysanaya dhac ay u geysanayeen dadka rayidka. Waa kan taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Colonel Cali Cabdi Mahadal Cali Dhuux arrimahaasi ka hadlay, isla markaana ay sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale lagu sugayo ammaanka magaalada xarumeedda gobolka Hiiraan ee Baladweyne. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: waxaa magaalada Baladweyne ka jiray saytimaanadan dambe falal argagixiso oo aad khatar u ah. Waxaa la tuuray 7 F1 ayaa lagu tuuray bambooyin, qaarna waa dhicisoobeen oo falkii loogu talagalay may fulin. Dabadeedna ciidanka booliiska laamihiisa muxuu ahaa waxyaabaha qarxa ka shaqeeya ayaa soo qabtay oo khatartaas ka hortegay meel manaasib ku ah iyo saacad manaasiba oo bulshada dadweynaha gobolka Hiiraan jooga iyo mas-uuliyiintaba aan u sheegnay ayayna tacaal kii loogu talagalay la istaageen ku qarxiyeen. Kuwana dhaawac ay geysteen waxay dileen, dilna way geysteen, dhaawacna way geysteen. Waa 7 casho saytimaankii hadda naga dhammaaday iyo kan qaybtiisa soo hore intii u dhaxaysa hore intii u dhacaysa kii naga dhammaaday qaybtiisii dambe ayaa waxaa soo dhammaa fali dhacay. Iyadoo taasi jirto oo ciidanka booliisku bilaabeen roondo, oo ciidanka booliisku bilaabeen inay habeenkiina roondeeyaan maalintiina ay kontarool la sameeyaan, oo aan ka hadalnay khatarta ay arrintaasu leedahay. Loo soo qabtay arrimaha mashruuca? Way xiran yihiin. Dhowr qof aan usoo qabannay meelo kamidana ciidan u qabannay oo aan baaritaan ku helna male. Laba ka mida saldhigga Baladweyne iyadoo cawaa lagu soo tuuray derbiga ka cadhi. Laba ka midana waxaa lagu tuuray Horseed, iyadoo ka hor 3 lagu tuuray. Laba ka midana waxaa lagu tuuray howl wadaag oo weliba xerada dacaadada la yiraahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tuuray. Sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Colonel Cali Cabdi Mahadal Cali Dhuux ayaa ka hadlay jiritaanka warar iyo muuqaallo lagu baahiyay baraha bulshada oo sheegayay in ciidamada booliiska magaalada Baladweyne hore istaag ay ku sameeyeen banaanbax lagu taageeri lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa kan taliye Cali Dhuux oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: waxaan qabannaa shaqooyinkii booliiska, waxaan rabaa marka inaan sheego camalada aan cid kastaaba waxay rabto meelha dhigto, laakiin camalada aan annagu qabanayni waa camalo dastuuriya, waa camalo sharciya, waa camalo aan xadgudub lagu sameynin. Sababtu waxay tahay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle laba waxay si wada jira xilliyo kala duwan ugu dhawaaqeen in ammaanka dalka aan gorgoro laga geli karin, badbaadinta shacabku inay tahay muqadis. Qodobka koowaad ee booliiska laga rabaana ay tahay in uu badbaadiyo nafta iyo maalka iyo sharafka dadweynaha. Waxaan ku jirnaa xilli adag, horeyna waan u sheegay, haddana mar labaad aan ku celinayaa. Iyadoo taasi jirto oo ciidanka booliisku bilaabeen roondo, ayaa waxaa soo ifaala baxay in lagu baaqay dadka qaar ay sheegayaan arrin sida loo sheegay iyo sida loo isticmaalay aysan islahayn. Mudaaharaad dowladda lagu taageerayo ayaa la hor istaagay baa la yidhi. Marka koowaad waxaan u sheegayaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Hirshabeelle, hadda Maxamed Ciine nala joogo, ma jiro mudaaharaad dowlad lagu taageerayay oo booliisku hor istaagay, ma jiro oo ogaa, ma jiro. Madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladda Hirshabeellena nagama soo gaarin oo degma ugu sokeydo.
madaxweynayaal ugu sareeyaan naga ma soo gaarin shacab inta u geystay inay afkaartooda muujiyaan siyaasadda geystay la soo ongolaaday ongolaasho sita ama annaga inta codsinoo keenay aan maamulka ugu geynay oo dib ritaarna nalagu soo celiyay ma jiro waxa kaleeto intaa dheeraadka ah laba mudaaharaad oo isgarba socota oo midna meel laga qalqaalinayo midna meel laga qalqaalinayo oo mid wax shaqaa iyo wax hanaag oo laga wata lahayn oo aan bulsho isu soo baxday ahayn oo mid leeyahay dowladdaan taageeraya midna uu leeyahay muxuu ahaa xisbi hebelaan taageeraya ayaa misna haddana wardoonkooda aan hayn anigu waxaan ahay sarkaal ka tirsan ciidanka boliiska gobolka Hiiraan korneylaan ahay anaa ugu darajo sareeya dadka halkan jooga mas-uuliyadda booliiskana aniga ayaa ahaya dadka mudaaharaadka sameynayaane kelmada feega ayay adeegsanayeen waa fashilmo feegay adeegsanayeen madaxweynaha soomaaliya aniga seen ku diidi karaa waa madaxweynahaygii korneylkiisiyaan ahay darajada ugu dambaysoon anigu wata asaa idalacsiiyey inta uu ii soo bedelay halkaanaan ka shaqeeyaa aniga dowladdan difaaca ururo bulshaan wadin ongolaashayna jirin hooyooyinka waad dhegaysatay gabdhahana waad dhegaysatay ummadduna waad dhegaysatay dowladda soomaaliya anaa taageera u ah khatartii dowladda soomaaliya lagu sameynayo shaarka kale loo geliyaan ka hortegay laakiin wasiir hirshabeelle ka tirsan nabadgelyaan ka tirsanaan ahay shalayna adaan ku xukumahay wax ma dhici karinaan dhahay maantana iyadoo dalkii khatar ku jira nabadgelyo aan sharci haynaan abuuraya adeer ma qabanay sida ammaankaadaan mas-uul ka nahay gurigaadii tagaan wasiirka nidhi kuwa kalena saasaan layna haddii ilahay subxaa xildhibaanadana saasaan layna annaga abniyaan nahay ammaankoodaan mas-uul ka nahay waa ilaalinaynaa laakiin sharciga ha la ixtiraamo waxay intaasoo dhaafa fallangarasaan u qaadanayaa waxaanan diyaar u ahay in dowladda dhexe iyo dowladda hirshabeelle wixii meeshaan ka dhacay baaris ku sameeyaan haddaan dembi ku yeeshana maxkamad la igeeyo waa maasanta Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase telefishinka caalamiga Somali News beledweyne adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada dahabshee haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida